tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka hoose ayaa lagu qabtay magaalada Buura Barde ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta uu ku eegay wariyaha Cabdisalaam Habi. Garoonku waa stadium sare qasaare boqolaal dadweyne ayaa u soo daawashay taga ciyaar aad u xiiso badan oo u dhaxeysay xaafadaha Madiina iyo Dhaceel. Tartankan ayaa waxaa loo qabtay 12 koox oo ka kala socday xaafadaha degmada Buluburto, waxaana ugu dambeyn isugu soo haray xaafadaha Madiina iyo Dhaceel oo galabta wada ciyaaray kulankii ugu dambeeyay guud ahaan tartankan. Labada koox ee galabta wada ciyaaray ayaa waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad u xiiso badan, taas oo soo jiidatay in dhaha daawadaashii garoonka ku sugnaa. Ciyaartan ayaa ku soo idlaatay 2-2, waxayna guusha halkaasi ku raacday ciyaaryahanada xaafadda Madiina. Markii ay soo gabagabowday ciyaarta, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha sportska degmada Musraf Xasan Weheli dhar cadde oo ka sheekeeyay tartankan sidoo ku bilowday. Dhammaan maanta waxaa meeshan isugu imaanay tartamihii oo kooxaha iyo xaafadaha oo maanta tartan meeshan loogu soo xiray. Labada koox oo maanta meeshan ku tartamaysay waa Madiina iyo Indhaceel. Alxamdulilaahi shukr bil caalamiin ilaaha mahadis kale. Waxaa maanta tartanka nala soo xiray gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo wasiirka xanaanada iyo xoolaha iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo sportska. Wabillaahi tawfiiq, maanta waxaa meeshan ku badiyey kooxda Madiina. Sidoo kale waxaa xiritaanka tartankani kubadda cagta goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Buluburti Cabdicasiis Duuro iyo duqa degmada Maxamed Fido Cawaale Gorgorshe. Intii ka shaqaysay wanaagan iyo isdhexgalkan bulshada intaa la'eg, khayr Allaha siiyo, waa dowladda Soomaaliya, Hirshabeelle, wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga iyo maamulka degmada Buluburte. Waa wax maanta aan ku naaloon karno, waxqabadkii oo la arko la daawado iyo dadweynuhu arkaan. Dadweynuhu maanta Buluburte waxay fahmayaan wixii la qabtay, macnaha ay leedahay, dhadhanka ay leedahay, nabaday ka qayb qaadanaysaa, tahriibkay baajinaysaa, ummadda isdhexgelinaysaa. Intaan isma arki jirin, maantana waa is arkeen, waa ismarxabaynayeen, waa wada qutlayeen, waa kuwaana wada baashaalayo, wada damaashaadayo, waa jawi aad u degan. 15-20 bishii hore la bilaabay si la sheegay, maanta 16 jimcaan way soo gabagabowday. Waa wareeg aad u fiican u ahaa oo aad u qurux badan. Maanta finaalku noqotay laba kooxood, Madiina iyo Dhaceel, sida aan wada arkaynay, waxaa si guul ah ku guuleystay xaafadda Madiina. Ninkii laga guuleystay maruu guuleysanaya, kii guuleystayna maanta uu guuleystay, lama kala guuleysana waa la wada cayaaray. Guushana waxay raacday Madiina. Intii soo daadiisay garsoorayaasha aad u sharafta badan leh, aad iyo aad u mahadsan yihiin sida cadaaladda u waday hawshaas. Maanta waxa guul noo ah finalkii ugu dambeeya cayaaraha in maanta noo soo gabagaboobay labadii kooxood ee koobka todobada xaafadood ee degmada Buula Barde. Labadii kooxood ee isku soo hartay ayaa maanta meeshan cayaartii ugu dambeysay xaafadda Madiina iyo xaafadda Dhaceel ayaa koobkii ugu dambeeyay. Waxaa koobkii ugu dambeeyay qaaday xaafadda Madiina. Xaafadda Madiina halaba iyo eber, kooxda Madiina ayaa laba ku qaaday cayaartii ugu dambeeyay ee finalka. Dhammaan waa u hambalyeynaa kooxdii laga badiyey iyo kooxda badisaba waa u hambalyeynayaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Cali Cabdullaahi. Galabta waa galab taariikhi ah Soomaaliya ha noolaato. Buluburto guul, insha allah haddii ilaah yiraahdo. Hal midaa idiin sheegayaa, waxaan ku faraxsanahay in dowladnimadii qaybtii ugu weyneed oo isdhexgalkii bulshada oo ammaanka oo sportiska lahaa inay galabtii ay indhahooda ku hayaan dowladnimadii ugu muhiimsanayd. Waxaad ogaataan meeshaani waxaa laga dhaliyaa nabadda iyo isdhexgalka, waa xafiiska ugu weyn meeshaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii soo qabaqaabisay iyo maamulka degmada, labada kooxood oo Dhaceel iyo Madiina, sida wanaagsan oo qiimaha badan ay u soo bandhigeen ciyaarta. Soomaali waxay tiraahdaa gaari laba kama wada qusliso. Maanta waxaa la wada dheelay ciyaar muhiima, waxaa la dheelay taariikh oo reer Buluburto ay ku calaamadoodii iyo sumadoodii ah waxaa la hubiyey inay tahay magaalada Buluburto inay tahay hal qof, hal jufo, hal qabiil, hal dowlad inay tahay ayaa la hubiyey maanta. Sababtoo ah waxaanu Cabdisalaam Maxamed Ibraahim, Cabdisalaam Habib, Somali News, Buluburto. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa
in adigoo jooga gurigaaga ama usa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.